deegaanka Tabca ee waqooyiga magaalada Ceyrigaabo oo ah deegaan Buuraley ah ayaa waxa ka kacay dab habeenimadii xalay kaas oo ku fiday isla markaasina geystay khasaare kala duwan. Waxana habeenimadii xalay deegaankaasi gaaray isla markaasina bilaabay baqtiinta dabkaasi fiday. Gurmad uu hoggaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga kaasi oo watay gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale booyado inkastoo deegaankaasi u badan yahay Buuraley aanay baabuurtu marin misana waxa ka qayb qaadanaya daminta dabkaasi gurmadada kaasi oo jaraya goobaha aanu ku fidin dabkaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag oo halkaasi ku sugan tan iyo xalay ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay waxana uu nooga waramay xaaladda dabkaasi. Deegaanku waa Tabca magaalada marka xirmoole la dhaafo galdhigna aan la gaarin halkii Garcaws halkii hoos ugu baagnay ee har suuq loo yaqaanay hareerihii iyo dhaxaysay buu dabku ka soo bilowday uu doobay yaa xagaasku ka boodiyo qowlqowl laag la yiraado daal ku fadhiyo buu madaxa la gaaray haye xalay labadii aanu baxnay waana joognaa aniga iyo xogayay gobolka iyo waa baxnay gaarigii dabdamiska waan kaaysanay boodna waanu kaaysanay waxaa naga dabayay dowladii hoose maxamed xoogsade iyo boliya uu la socdo oo uu wato ayaa naga dabayay ninka har suuq meesha la yiraahdo aanu joognaa haddana aniga maxamed xoogsade iyo xogayayba maxaa dabkii ka qabateen ilaa hadda wuu socdaa dabkii waxa weeyaan dab ayaa shan casho oo dambe soconaya weeye ilaa boqol nin baa jooga waa la dagaalamaynaa dagaal baanu kula jiraa hareeraanu ka goynaynaa gaarigii dabdamiskani uu geli kari waayey iyo xagaaskii taagan yahay isagoo de kama bayri karo Tabca gaarigii waa taqaan sidaa laa jigeed markaa raashin baan soo dalbannay iminka Ceyrigaabo ka soo sugaan gaari raashin siga iyo gurmad kale madar magaala gurmad baa iga yimi qoladii ay ku jirto jabhada ahayd oo aan yara dhulka ka mid ah u jeedo waxaad iga warantaa dabku muxuu ka kacay dabku wuxuu ka kacay weli markuu aanu baqtiino aanu dabka afjaro ayaa la isweydiin doonaa oo la raadinayaa wixii dabku ka kacay iyo wixii sababay laakiin waxaanu ku jiraa horta inaanu dhulka badbaadinna qaybta hadhay oo aanu dabka siixinno ilaa intuu dabkani socday maantuu bilowday xilli muu soo bilowday xalaybuu aada u socday oo dee dab waa taqaanaa inta uu goodayo xagaa oo dabaysii waddo oo dabaysii laagi kudhacaysa ay waddo ee xagaaga ay salaraahay dhowr kilomitr ayuu markiiba boodayaa laakiin uu boodbooday oo maaragtay seefka aada isugumahaya uu boodbooday meelu seefka isku hayaana waa jiraa laagii ku beegnaa gool hoosiis loo yaqaanay iyo ilaa iyo har suuq meeshii loo yaqaanay yubo iyo hareedii dhexaysay intaa ka dhexaysa weeye dabku dhulka uu farasaaray uu badan yahay laakiin ishaysigiisa uu ishaystaa uu maaragtay dhul badan baadiyey maqdi waxaad iga warantaa xilli maa ku rajo weyntiin inaad soo afjartaan dabkani kolley anagu ilaa caawa waa joogaynaa waa inaan ciidka kolley ilaa shan casho cid baanu dhigaynaa ciidan baanu dhigaynaa ilaa shan casho jooga oo deganaada oo marba afjara waayo xagaa baa jira uu boodboodayaa ciidan aanu horta shan casho raashinkiisa u dhigno oo ilaa boqol nina ayaanu u qorshaynay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrigaabo.